labadii kun iyo labiyo tobankii maxaa dhacay? Dumanigii Soomaaliya wada hadal laga galay. Marka wada hadalka ayaa ku guuleystay. Kenya wada hadalka. Dee Soomaali. Dee kolosho. Dee wala bay Soomaali dee utrasiyo kaga baxday oo wax la fahmi karaa bay kasoo guuleystay. Laakiin dee inaku and according to inaad arkay Rashid Gaaru wuxuu yiri dee adduunkii baa inuu la hadalayo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska hor fadhiisanayo number 10 down street. Ay leeyihiin halkan socdaan ku sheegayaa. Dambe waa min waxa nibinnaa imika Soomaaliya haday waxa nibinnaa Soomaa hadda waqtiga la waxa ilaan arintan baash caalamku ilaada wada hadalkii la bilaabay waad waxa nibantahay ilaa si official uga baxdaa tirada waan ka baxay baarlamaanka waan sidiyo hawshu halka ay ka dhacdo sharci sharci aad ka soo saartay dawliyana aad tirado anigu wada hadal Soomaaliya lama galayo waad waxa nibinnaa waa hadayno hayno laakiin waxa ay wadno ayaa mar horeba room place ah Soomaaliya room time iyo waqti waxa dhama isla khaldan soo kan kiina tasaro kaloon baa taalabiyo 17kii dhacday oo kaloon bay sameeyay nimanba way yaaceen waraaqadahoodii wuxuu ugu bay la yaaceen nimanba u dhiibeen waxba ku heshiinaynaa bay raadeen in ciyaal maana dagaysanin anagoo meesha hormar aan u baan wax marnayo dabadeedna markaas aan nidi maxaa meesha lagu hayaa waaba sharciyadii ee dawladdii lixdankii qaalay magaalada Saadeen ta shan daciisho ee xisbiga SNL ee wuxuu ahaa secretary general ee isaga wuxuu xisbiga waa xisbiga 20 xildhibaan ahaa 20 bay lahayn marka isaga lafdigiisu inuu niraado baarlamaanka hor marayo dadka wax la yiri soo galo waa sar adiga ninki dhamaay wadanka baa yiri ra'iisul wasaaraha ahaa waxba waday seebaar wax roogeyn waxa khaldan lafdigiisa ma ku talaga ee ninkii ugu caqliga badnaa reer Soomaaliland ee ugu siyaasisan amarku ka yahay nimada erer ee kala maxaad u maleeyay aad daba xisaamke Hargeysa Koonfur fadhiyana maxay sameeyeen iyaguna bal soo baad waana ku war kun waluusirin war kun waluusirin aad waa amash waxa ma yaa marka cida la meel u sirin baa xal ka saxo no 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 halka khald offside ma la offside ma hadii gabo cala cala ma offside gabo war weyn lu sirin baa war lu sirin waad waad sabar aad lu sirin ma aha laakiin qala halka waa gift bank la offside ba ku jira niyaas lu sirro niyaas yasiira maalaka soo dhawaa maalaka oo sharaf iyo karaamo leh laakiin colonio aan de inay suuga khaldantay waa laga yaabaa inay de barer hayno waa laga yaabaa laakiin waxa waqti inay suuga khaldantay oo niyo ay aan wax kale istuuseen baa laga yaabaa marka aad goosa oo khalday maalahay marka macallinkii yaraa ee malcaamad quraanka haystay Sheikh Sharif arinta uu isagu sameeyay waynu garanayo waa kaasoo wixiisu waa ku guuleystay iyagu hal guuleyno ma soo xareynin marka wada hadalada inuu la galayna Soomaaliya maxay u jeedeen anigu taa faam ilaahay waxay hoos hal guul waxa hoos keenay oo hal guula mashaariic badan iyo adduunkiyo waxba la ino furay dimuqraadiyadda la ino furay waxba la ino xasi shee waxba la ino furayo waxa jiray new deal iyo hawlaha jiray waxa new deal waxa xasil waldaadu wax mashaariic aan u bayn qorsaa hoos iyada inuu sharci weyn ku doodin ogti macallahay macallimee macallahay haa macalli haa waad ma qashaa samahay ma ka si wanaagsan de doodi bar arin ka si wada la geeyay haa haa iyo uno halowda sanayo horta niyo waxay nahaystaa mushkilad bay halow washington halow washington mushkilad ay nahaysataa maxaa dhacay ma qaladka waxa weeye qaladku ma wuxu bilaabmay xitaa 26 جون كان ان بلاابماي ان بابو هيساتان شانتان عشو شانتان عشو وحا كهو الرئيسي اي حالكي مشكولدو حسب يجي لورين جري SNL والصومالي ناشنال ليج بلورين وحسب يجي او دي مجورتيغ هلاي اي محمد حاج إبراهيم اقال لدي او هقامين اي اي عمر الحاج عمر عرسكرنا وكاها قدوميها حالكي كبلاابا صورتا وحالكا doorashada February markii la galay waa ka cawil ka sheekeya ee cawil ducale maxaa dhacay baa leeyahay kulka waxa dhacay in doorashada xilligii la soo xulayay meesha qabiye
مسؤوليتنا إن نجاي سيسن كل خوره محمد حاجي إبراهيم قال وحكو كعسنا حسب جيسة SNL باكو كعسنا وحو كتجي نين لورين جري إسماعيل النحر إياه ولي برج دعف كم هكون بتبيش قل حاجيس ورج فجد بندق وها حسب جن إن SNL كل كه وحو كره بدور شدي اللي بعندا السوح لي السجع أيه السوح لي جيت دبل أيه اللي تجي وكتجي كل كه نيمان كان مشكلة دابا بلا باي كل كه أي يري السجع أنا ولا أي وين قد ده أي نقول كلنا مركي بقى يجا هرت ولا لهم بلا بد أول لدي حقوق دقيستا يجا بلا باي كل كه وحن وأكون ولا ناصرين ولا يدا بيسوق يعني كل كه أنا كي مدو وحد سومالوين تأييو قلوين كان وحن كبا أولا ليجيبا على كل حال محمد حاجي إبراهيم قال مكوك عين ولدا سومال يفدي آدم عبد العثمان هو رقع سوى والدنتين عبد الله عيسى وحيو صادرين سومال لان إياقو ميدوني باور شيرك بيسوا يستعانو الله بكا بالله كالفالي يهلكا غيب تهويها وحه قامين يأكل قا آدم عبد الله عثمان يو عبد الله عيسى غيب تن دارات كان وحه قامين أيام مشيرتين هيا أقو ده بدنا يو موسى بقره باور شيء وحلا يلاحظه هيا كل كا عود غيب سد واحد عضي حل جيد دولة الداخلية داعين قلدن وصوماليا ايا وحا لإريييو قلدن داروتكي اي إريييين ان اوضاقي عالي جمعالي عالي جمعالي هو قاملية شخالي جمعالي ايا قلده ويا هو قاملية شخالي جمعالي ايه لهن ده دي يساوي قلقا وحا لقي إريييو بها ارى ايا ان في كود يا ارى داروتك هذي اوكي هاي ويفاي فاير ها قولدي هاوينا كلكي عبد الله عيسى iyo ayaa dawladdaasi kulka waxa waa 10 ka sanadood ee daaxiliyada ahayd oo iyaguna way fariisteeno wasiirki arrimaha gudaha oo Muuse Boqor ahaa yiraahday way eriyeen dadisa way laba gruub oo sida isku haysta ayaa waa kan buugan u qoray Abdullahi Kongo oo ka sheekeynaya bishii May ba halka uu ka sheekeynaya ayaa waftigii Soomaaliland Maxamed Haaji Ibraahim igaal uu gaaminayay waa kuwan ka dhaadacaya halka Maxamed Haaji Ibraahim igaal aan Abdullah Ismaaniyo dambaal hore soo direen oo wax yiraahdeen war jooga oo horta bal xasoo degdegina halkan xisbigii SNL ayaa dabada ka eriyaya كل شيء لو تشين معي عبد الله عيسى يا آدم عبد الله عثمان هو إن without condition وين تقولي بتقبلين ويجو ددوينها وحن نقول شيء جي حماسة أمبا وده ددوينه هو حيوا يستار فخج حساب تمليا إذا خج سايستو إشكور جوين إياه كلنا كنا باور بيسكول إن كل كا آدم الوق محمد حاجي فان قال بوفتي عبد الله كونغو ayaa uu ugu dareey bii oo raac asaabi waa tan oo tagnay buu yiri Muqdisho waftigi Soomaaliland waa May gaariga yagii buu yiri kor baaba loo qaaday dadweynihii meesha joogay naxam kolka halkan imika dilshiibiyada dawladda hoose ee maayir ku fadhiisan jiray ayay baarlamaanka ugu waqtiga fadhiisanayay kolka numaalin joognay ayaa halkii shir la isugu yimid kolka waxa la socda Maxamed Haaji Ibraahim igaal Axmed Kaysa la socda علي جراد بالله صعدة and دوافع تبلعنا and man اللي بعنا بيقول كا سومال يعني دولي بريتش بريتكتريت كا أي الله صعدة وتبدي واحد بالعمل بوي آدم عبد الله عثمان وحيري بوي لي لبقى ون اسمه قاعد كران وأبوه كان عبد الله كونغ وقري تنجري كل كا دويني نا ماشي هرت مي يبي شعبك بارلمك ماشي هرت إذا kolka isma qaadi karaan dibadeeto horta idinkuna anaguna xorriyadda aanu qaadan idinkuna xorriyadiina
قاطعه إن إسقاط كبايع مشترك إيو ده هرت إسبرا شو هاي إسبرا ناقل قاعده وتورع ضيع إنه إسقاط كرنه ده هاي إنه مدونه محمد حاجي إبراهيم قال بحال كان وابوكو كورينيا وابوكن إن قيبي وإن بوكن واحد جد الجد كونغو وتاريخ نغيت كي سويال كي الدبلوماسيين عمر عبد الله إيلان بالله يلحظة كل كيدي كل كا يعني إذا كنا ددت كويس بختان أبو محمد حاجي إبراهيم قال أنا غيبي لو كعي بس ندى يلا واحد لو جير تلعب أكبر هاي السنة أبو يدي أنا أو اللي بقى وين اسمك هذا كلام ما هي صد مليون أو باوند أيو أي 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 لو جير تلعب بس ندى and سومالان كل كا كور ورين أبو كل كاو يربو دلعق يو حاكمة هذا له ده ما يعني هرت جناسي جيوس برشلا يا يا كورس أنتم محمد حاجي إبراهيم قال سرك عين ويل ويل ده ويني هي كل كشعب والله شعب كان كل شيء وشعب كي وابو قصده كقرن دنجرة عبد الله كونغو أو أن أورن من لما يديدي كل كعلي جلاد بيجي ويل أيه سرك عيو ده محمد حاجي إبراهيم قال بلي ورمي أدوارات سدا سي أيه الله قصو كلك عيني كل كا لنا عن كلاه إنه هذه جوار بلايم كهرت صارنا إنك ده هرت واحد إنه وتجرن منه بلاد أتكلم إنك لو واحد ويا حتى دي بيريان ليسبرتو ده حتى يجب باور شيء واحد يلا بيعود بقيب سنة يين ده سيستم دولة اللي ما يجرن يين أو إذا واحد قيب صلاة أنا عن كلام إنك ونا واحد إنه لنا هنا صاحب الإياد wuxuu yiri waa ka maxamed xaji ibraahin igaal kulku arkay sidii deenimankani u taagan yihiin ayuu yiri buu yiri wuxuu maxamed xaji ibraahin igaal oo ka baqanaya inuu ku wareeliyo ee xisbigii iyo baarlamaankii ugu badnayd halka laga yimid iyo hadii uu geeyo deeniman baa oranaya nimanka haysayeen baa oranaya waa beenti oo kala dadweynuhu baday inay daldalaan isaga ee ayuu ka baqanaya kolga abdullahi konga bukuri wa biljogo bal nimankan bal xogtooda soo ururi kolka wuxuu yiri buuga sida ku qoran weeyaan oo been kama sheegay oo ayada wax kastaba reference deynas raacid weeyaan abdullahi konga wuxuu yiri markii uu igaga tagay wuxuu igu balamiyay oday la yiraahdo waa oday ciidan galo magciisi baan wel ilaawe ina kiisina wasiirkii gaashaandhigu dawladdi farmaajo kulkii dambe uu ahaan jiray oo waa ina arab ise arab ise iyo Hebel Sheikh Muuse oo isaguna Habar Yoonisa oo kulkaa ragasan kugu bilaabanaya kulkaa bal nimanka aad isqaadi karno bal adigu soo xuraan kulkaa halkan Maxamed Abshir Muuse iyo oo iyo waxa iga helay General Daud oo kulka kulka xornimada qaateen bii labadiba leeyihiin buu yiri aniga ay raac iyo aniga ay raac Colonel Bank ka dhiganaayo waa ninkii Abdullahi Konga nade wuxuu ku soo tababartay wuxuu ahaa kulkan Jamal Abdul Nasir Buugi sanbad ka heli doontaan taariikh dheer oo dad aad u muglo tababar ciidan oo muddo dheer ahays wuxuu yiri een bayaadan la ila galay de hadal jawaaba de waxba meesha saan baaban joogay kulkan muddo joogay buu yiri een dhowr wiiga ayaa kulka Cabdiraa Ciise iyo dadkii diyaar ma ahe een de wargeli baaliye oo een iska jooga dheer reerka reerka nagaada dhe nagaada kulka odagii een Cabdiraa Kongo wuxuu ku soo noqday Soomaaliland oo kulka British Protectorate Soomaaliland kulka Maxamed Haaji Ibraahim Ciigaal buu yiri dewad ogeyd buu yiri oo waramo wada war ma jiree ee dhanka la nageeyo ala nageeyo baan yiri baan kulka Maxamed Haaji Ibraahim Ciigaal yiri buu yiri baarlamaanka ayaan ku ballaminayaa hortooda ka sheeg briefka kulka warbixinta debuugay ka qoranta wuxuu yiri kulkan warbixintii ayaa wax aad iyo aad ii ayay nin kulka magciisii baa iga maqanay Xabar Yoonis oo ciir gaabo ka soo baxay xildhibaanadii ah iyo garaad Cali garaad jaamac beenba sheegay sanba yiraahdeen jooga kulkan iyo umada hal magay isaga ay doonayo darajo aynkan buu doonaya darajada wuxuu socdaa umba ay galiyeen buu yiri
أني قاعد نقول إياه هلك داود شكان لو بحرين بقى إنا يقال لا كل خاين يدفع أبي هيد كل خاين بو يربو وهذي أنو نجين إنه يا هذي أن تجنا الله يسقدر يبا أنا قاعد إلى هاي حلك النصارى يا أطلين إنه إنا يهو دلت هذا قبصو يا هذا قارن يا محمد هاد شفراني قال لكن هاي رجال من أورن برام كوشة من أورن يا وشك بو يسق يا من يقول هو يابا هاي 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 يفسد بو قال يفسد هذا دون سال هنا بين غسل يو توان سيك جون ولكي عالم كتاغي بو ها كان توان سيك جون كتاغي هاو كان ما ما هذا راجع المكان في وجهه قياس تترو يا هو بقاي محمد عادي يا هو بقاي كل كا مو جنب بس كل يرجع دونتا ما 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 ذي هبل نوكر نود العصيبة شكرا كلامه تبدي لا رجع بلي مع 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 المشاعب وقبل غنيه مس نعجل والدي ما يد حسب قياس نشا إيش نشا هو حال كان الجوجا دين الحري عين كان يعو ده في نوتن لك يسمع لوين وحلا يلاي لغاتي يدي كل كا غرب أبو خلوه نجورة عنا بحثها كوكا ان عبد الله كونغو انجليزكا قادن لهايو درجه كو قادن لها كابتنيمو حيتا كلكو مصر كييميد ايغا دره بو كان بادركي دونتا انجليزكا شغليسي ولاغيري ايدمدا كلكو كو ورعاي سنه ما ما حد يسوي يسوي حد لو حد يقلو افهمها برجع كل كان دنفا لو بري يايو انجليز مو ديب عقها او قبسن يايو واخ لا سينيا een la waxay digla la siinayaayo san heeras may kulka ka soo noqonayaan hasan kayd iyo xidig bu ingiriis ku kulki dambe jiray ah isagu la waxay dig laha lugooyi waxa xidig diglaha iyo awliga kulki dambe xidigti xidigti waa loo soo celiyay markii warqisab war buugan hadaad aragtid timaa buug halkan keenayna buugan xasanay buugan saaxiibka de xaqiisow dirsada arjoso okay ahmed baa ku soo dhibay أحمد باي صدر أدى عدريسكي نبا لسينا يا أحمد سيهو موكتي واشكي وضر الفرس ماشر آيها دي أحمد أحمد صو ما أحمد تقال كيو أمكا نكوذ جمع أحمد حيبتي ما أحمد ورشا جامبيرو ورشا جامبيرو ورشا جامبيرو لكن معلن ما توكله ما توكله معلن إن مدام إذا توبيك نشكى ما شاء الله سيعرف إنه جنبه توبيك خارج السنة ما توكله ومعلن تي الديلي اللي حلسه معها ها 1994 كي أنت ما بشم بيني وأنا لا بالعديري بالعديري شري بين شري ما توي ما توي 1970 بالعديري لا كوكا بوغن waxa la yiraahdaa Cabdi Ilaahi Kongo dowl wada wax ila inqilaabkii baa ku jira oo inqilaabkii jiray inqilaabkii ku jiray laakiin horta macallin hal ka asan su'aal ka weydiinaya hoggaaminayay ma aha qaran ka weydiinaya waxa jira oday la raadada caali yare oo sirkaal isagu raahayo chief buuxay murad dibo boo boo asan yare dibo boo boo daa ilaa soo aga soo joogo ka badina adigu wuxuu ku yiri wareer macallin qowaxo barbaray qabanaya خير خير ما ده إنقلاب كل نبيالد مو فشل مي حتى اللجوء يمركوا على ذي شوقي لفدي سواهون حفظ إيوه هذا شريب ولا يسوا سواه خدوا عليه شوقي نوع سهل ما تقول ها وين بقول دهنا شارع كل كانوا نعم مشكلة دن 2000 كي حتى واحد سوق الله ما أنت رد سوق لين خوران سؤال كهذا ودينا يا وذي كانت سؤال القادة أذن عدة هذا عثمان حيم anyway وضيقاس مادة ورك هيسا إنه سيارة دي وفيزيت كي هو رئيسي سومالاند ويميت إلى تطبيع فرقك يا حيم ما أنا واحد وقت قاس وحمد كهيسا وعبد الله عيسى وعبد الله عيسى على مي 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 وحيمنا هذا عبد ويان وحوي يدبرعه وحقو أركي وحقو أركي ملها ملح يعفرتن كي أنت رفاح عمر لمن فارح وما ملاها تطبيع أفرتك يام بستوديو أفرتك يبو دمانايا كل كا سنت كهر ما يبوغ بان فاركي فارح وما بيسار كيان كدي بنا وحوتيقيا هرقيسي هرقيسي وضياش الله شرايا يتجارتا كل كا
تجارتي حشيش يوم 200 يجر دح حسين بكقلا كق كورنيا تجارة دينا حمر كان وبران شحقة كفرطة كقا وقت جاء نكاس ويمد ضدك السياسة ضو كل شيء كيستوى حماد كهيسا ها ليه هو يعني أنا أرسل واحد خليل يوح حج عبد الوهاب وخوفه ما عيان عيان حيا و دوبي هو دب ابدا عين وقلا حج عبد الوهاب هاد وقفه عبد الكريم الى هاي ونحط فهمتي و ان شاء الله لانه بلاك هدان فهنو وقتها لينكاسي صومالي لاند وياشي سياسه كم مسؤول كها وحكومه ورمي اي ما نفهمي كرنا كنتو كي وحيمد يلحقني حتى حتى وحسي على كان بلوغ سيديو ليسو قبصديو و شيكا دير een oo khaliil nin la yiraahdo oo halka uu gurigiisa ku soo degay ay xil ahaayeen khaliil khaliil waa habar iyo nisb u ahaa khaliil balal sheegaya halka ma waxan ku arkay article uu qoray qaybaan ku arkay oo kan uu kaga sheekeynay calankii buluugle iyo ayaan u maray simsaxad sharmaalkay kulli faylka debaranka fiiskayga waa safe kareya kulli waxan waan baadi doon doona insha Allah ya maan halkan bay faydashan digli doona halkan de wixii loo baahdo halkaasan gacanta yar galiya boqta laakiin baaritaan dheer deeqad ba waraaqa qarba and USB am ku kayd garaya ala kul hal hayn soo gudubno halkan aad lixda ki ku raagi wixii dhacay ba dhacay waa iska hadaba 2000 kiina watan 2000 kiina bin doona tu aalif tii move kale qaadayay eg ma qorshaha qaldana ko eg doonta kulka laga doodayo ee ma qorshaha qaldana mise farsamada ay u galeen ba qaldan qorshu kulkii hore siduu socday si wanaagsan buu socday oo ingiriisku wuxuu loo fadhiyay Soomaaliland iyo Soomaaliya oo kulkii ugu horeeyay processka loo bilaabay doonta sidaas ay u socotay oo waxa nacam inay aayahooga self determination oo halka wixii muqaddas ka aha ee nacam major iyo minor ba jira ilmu wixii la isku haysto halka la soo horaysiyo goob fagaare caalamka oo Britana oo goob joog ba ah oo halka Soomaaliland ay xurriyadeedii ka qaadatay ayay ahay laakiin sheekadu waxay isbedelaysaa facekii dambe ee shirka jefani ee dambe la isku imanayo ee la tuuray wada hadaladii in minorka uu laga wada hadlo ee la dambeysiyo wax la isku diiday yahay oo halka dhaqaale iyo ay lacag iyo sheekadan iyo ay soo gashay halkan dambe la arkayaba Soomaaliland oo demar saba laga seexanayaba inoo aanu helin kale tan halkan ay and ayba ahmed xamuusi raayik waa inaad saxiixda ay leedahay saxiix ilay oo aqoonsada Soomaaliya haqo aqoonsato in Soomaaliya ka baxdo transition waa kulka way heen waxay dhaafsanayeen maxay ahay kulka halka la isku haysta aqoonsigan ay aqoonsanayeen iyagana mayna shuruudi jirin anagana hanaga aqoonsado inaanu Soomaaliland nahay in aanu kala baxanana ilaan wadi wax kulka waxa qaldan waxba qaldan waxba la inaga garinaya anigu kulka aanu siyaasiinta anigu waxan hayaa waraaqo badan baan hayaa anigu waxan hayaa dabacal waraaqi baad maloola shay garinayeen la maloola kan buu soo dhigay amshu akhriya waraaqo dhanba way waraaqda way inuu soo diray haddii doodan way soo noqnoqotay wa ahmed maxamuud sinaayo ayaa burco kulka Soomaaliland lagaga dhawaaqayo ayuu shirki burca iyo warqadan u diraya kulka waxa wuxuu aaminsan yahay ahmed maxamuud sinaayo ayaa halka ku qoran wuxuu aaminsan yahay wax la yiraahdo federal buu aaminsan yahay walaalintii yaan la degdegin baa ku qoran waa in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan kulka wax la yiraahdo two state solution of federal kulka een amurtani anigu oran maayo xis iyo waxa bedelay oran maayo iyo maxamed abdullahi mid kale shakh sharif ma
khayaanada keenay oran maayo kulka waxa weeyaan waa fikir uu aaminsanaa oo ka soo gacay Ahmed Maxamed Maxamuud Sinaayo kulka isagu waa sidii uu arkay kulka ma two state solution ka federaal kulka dambe ma referendum ba ma confederation ba aan laakiin dad waa oo qolada kale aan Mareykanka iyo Ingiriiska inqilaabka gayb bay ka ahaayeen kulka waa lagu socodsiiyay kulka gabi googiiba wax la dhex keenay wax la yiraahdo inay iyagu noqdaan maamul goboleed khiyaanada halka ka dhacday waa taa Soomaaliland Soomaalilandii wasniga weyn ku tagtay meesha ayaa ku soo fadhiisatay inay noqoto maamul goboleed qalinkiina ay saacaday inay ka baxdo oo ay dawlad Bermala oo la aqoonsan yahay oo Soomaaliland saas inagu leeyahay maamul goboleed inuu leeyahay dema jawaan ready waa dadsit ha kulki dambana shirki waxa arkaysa in loo raday Istanbul waxa soo dhan waa ogolaashiyo hooga kulka khayaanada sidoo kale halka macallim qaleeday in saasa shirki loo rogay in marba jirtay xirsi waan ka hadlayay in ilaado in qodax baray oo leeyahay koor bay roona kida aan hebel yahay baan ugu soo biiray oo soo markan ma koor bay inta shirka la tagmiya may kulkan hore eega kulkan hore ciidan Maxamed Cabdullaahi iyo ciidan dirasa waa madaxweynaha diray Ahmed Maxamed Sinaayo kulkii uu yimid hawshani hoosahan baa loo bilaabo qoloyinkan baa wada xirsigan iyo wax kadigood ay sameeyeen maaha marka madaxweynaha ka tiri isaga aaminsan day warqadiisi anigu hadaan mabdiisi de uu de kan haya u yahay waana sidoo siyaasadda uu arkay ha okay marka isaga ka timi isaguna aan qaciiriyashiisi oo ahaa xirsi maxaa Cabdullaahi Cumar ayuu jiray ayuu adeegsaday laakiin waa lagu rogay kulkii dambe la dhan u tagay way u qayileen reer galbeedku okay marka macallin markan uu sheegay uu leeyahay wadahadal waan u bilownay madaxweynaha confirm keenay in wadahadal kale bilaabaan de isaga weeyaan ha si qarsoodi in loo wado diso kuwan ma oga yeah how are you today warkoonka and anigu and ege mushkilada ina haysata sidan inaga la inoogu sheekeyo mid kale iyo waaqaca kulli waaqac bay raacayaan iyagu waa waaqac siyaasadeed oo ayaa khayaal iyagu oo inagu aan arki karin inagu waa kuwa laga baqanaya waa inaga marka malo laga qarnayo iyo jambeeriyo deeyaa waxu sheegaya laakiin aan okay waa suuraa sabab laakiin macallin ek qaba soo qaad min waxa wadaan fayliga soo dadka shacabka oo imaan mayso soo malo lagu imaan soo gurigiisa suuqsade deeyaa de suuqsade de halka lagu ruuxo en gaayb waxii taala kala diray efan xitaaday siyaasadu galayso in Soomaaliland gaayb la kala diro waad ka qoosan kulka dambe what you can do okay halkaas ay su'aal ka imaan soo macallin okay su'aash waxa ay macallin qayb la kala diro en qaybahaas ma inta la kala diray ba koor 2012 iyo joognaa February wada hadalku waa bilaabmay madaxweynaha ay ka tibi qiyaasi san wadno markii waqada 1991 kii iyo wada hadalkan bilaabmay hawsha markii aan aragno madaxweynaha ay ka timi okay wada hadalkii baa qorshoodi lagu bilaabay finally madaxweynaha iyo nimankaas oo yaasha ay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii madaxtooyada iyo way kulmadii cabinetkii wixii waa yiraahdeen war waxani deesan socodmayse labada aqal ee marino soo samayn qasoo noqonaysa ma qiyaastii ha wala furaha ha ha marka wada hadalkii lacag iyo waxa la wadaayo deen sare maxamuud aadan baa shir gudbinayo labada aqal markay isku jiraan wasaro okay waa dhamaad ku jira sawirkan oo waka wasiirse marka hawshu wala dhameeyay marka waxa loo istaaray in wada hadalkii la galo oo laga qayb qaato shirki ka dhacay February 23-keedii magaalada London soo samayn yes wala tiray shirkii waa madaxweynaha sugeynay oo TV-da aad u dhageysanayay daawanayay anigu wada kale aan joogo TV-ga ma baan haynay oo barigaas TV-ga lahayd waxaas marka madaxweynuhu waxa la hadlay ha sayro sheegay laana wani yar ka hadlay xogaa ilaa 3 minuto farmiyo hadlay oo dhamaatay gol baa lagu xiro ah waa sa waa ama waa according to macallin
David Cameron iyo kii kale arimiisa dibadda isaga kamaradda waa laga jaray kulka wax weyn gidaar buu ka hadlay kulka baab haa Abdullahi Dubai isma Dubai ida yindi haa waayo baab haa Abdullahi xisbada Dubai kulka haa kulka isaga iyo wax askar fadhiyeena en gasiyo oo kulka en yuxmin yahaybiyo maamul goboladda uu dhexmadii ninka madaxweynaha waa Sheikh Sharif oo waa siwaraas oo aan qabsay wada hadalkii ba la istaaray waxa la yiri qodob ka soo baxay Somaliland iyo dawladda transitional government Somalia iyo wixii bedelaba inay wax kasto ay ku heshiin aad ugu taageeray qodobkaas ka soo baxay qodob hor ka soo baxay macalin bisha mala feeru dhamaadkeedii iyo mala maaj horeentii inay hadal garmaayay extract maayo waqtiga ayaa shirkii wuxuu ka bilaabay meelada Chatham House oo ka lama galay shirkadii Chatham wada safe kareeyo way yaala ii soo dir dhamaantood way aan investigation baan bilaabay aad rabaa kaifis way noqonayaa walaa macal shirki Chatham House ka bilaabay waxay ugu maqaalaa in loo soo diray nimar amniga ilaaliya labadan qolmeedan aad looga baqray inay feers la dhacaan waa kulkii ugu horeeyay kulkii ka qabsay ee lagu shiray intan halkan lagu shiray meriga awalkii ugu horeeyay wada qadeeyeen be oo saaxiibay ahaayeen ma way roshay marba ino sheegay wada hadalka markuu ku istaarmay Chatham House-ka aan waa ku qodobayay hela soo qorqoray markii dambana aan waxay u hayaamiyeen wada hadaladii magaalada Ankara Soomaa ha Ankara si socon noqotay labada macallimo mid baaban ka shakiyo aan dadka dhawn sheegay barigaana waxaan ka shakiyay wasiir kasto arrimaha dabadeed oo Soomaaliland noqda aan arrimaha dabadeed wax noqdo wada hadalka Soomaaliya baa lama tagayn ba ma xustaa macal saana moodi Asiil arbaad dibadda la wuxuu tagi jiray New York oo UN kimaas tagi jiray Africa Union hadda sababa meelahan kale Dubai adduunka wada waxba jiray wasiirada hore wasiir kasta arimaha dibadeed dowladda kulmiye wada hadalka Soomaaliya Soomaaliya meel qaab sharumay wada hayso maxaa macnaheedu iminka soo qariyi yaraahdo safiirki Soomaaliland iyo Soomaaliya wa safiirki Soomaaliya ayaa eeg luqadaha ma la idii bedelaya ha anaga naga dhigay dambnahay malaa dambaha bacha bacha bula macalin okay wada hadalada way socdeen aan waxa ugu maqaalaha wasiirka arimaha dibadda marti ma noqday loo jeey maxamed bihi yunus oo nin UN ka aad u soo shaqeeyay ayaa aad u sameeyay meel kamid ah dibadda aan wax la kulmay jaaliyada Soomaaliland roohu sheegay oo dadka u sheegay in wada hadaladan ay meel khaldan ku jiraan oo Turkiga in wada hadal qotaan ay khald ahay oo Soomaaliland meel aad ay ka baxdaan ay haynba dibadda waxa la wadaa Xasan Sheikh ayaa wada hadalkii ku soo daray aan maareeyay xayir maareeyay ilo qorsheel dabatra halkaas ka boodi 2014 soo maal ha dadow ka soo baxeen ha inta already marka waxa already markaas Soomaaliland meelay ay ka soo noqoto baa hayno oo isuu dadunku ma ma sheegay macallim soo sheegay maxay kula mayda waxani ee qorshahani ee Dubai baa halkii hore lagu oo waxan ka horeeyay waa muddo dheer buu waxani qorsoodi ku socday ala kul hal ek waxa weeyaan muxuu aha madaxweynuhu ayaga madaxweynuhu waa ahmed maxamuud maxamed sinaaye somaha soo ahmed sinaaye maaha halo may maqashar halo waashit war miyey gwaay waxa ma la sigaan ha waxa weeyaan ala kul hal macallin waxa la jarbaa inaga talaabsaday tarjira balool ba guud fadhiyaan ma waxay rabaan ee kulka ma waxay rabaan een Somali Republic oo imika tiimka ina galaya ma een iyo warqadda waxa ka soo diray warqadda ku soo diray waxa dhacay soo diray ku soo diray ku soo diray soo dhawaa Abakar soo dhawaa Abakar soo socraayo soo qabsanaayo ino sheer garay waxaan ka hadlaynay daarmiyo baa indhu si wadnay laakiin inta kale sawinta ay ku yeelin ganacsatadu siyaasadda doorashooyinka iyo siyaasinta ay ka hadlayne laakiin toobiga hor baan wala haynaa macallin qorade kullay waa macallinku waa investigator weyn moqti waa uu isma yara oo inta uu haya inta uu qoraya inta uu akhriya inta anigu mid baartay la dhibaatay haysta anigu akhriska ugu yar waxaan yara eegaya waxbuu ina akhriya mar akhriska waa muhiim qofka haduu doonayo inuu war dad siiyo inuu akhriya waa muhiim tan iyo wankayra oo la leeytaa laakiin dadaal baa ka muuqda markaas soo dhawaada dhamaantiin waxaad sameeyay saaxiib ino sheer gareya
ان كل السياسيين الصومالي الان ده مركو ان حسب المعارض كوطن كوطن كخبطه ان ملولو ان كمرضى ان سوف صدر دون ثانو ان كله ان دولته ما هي شيء يعني ما راح صار اول ما يرى رسول ادمانتي نور شرقريا احمد بسلامي احمد عيد الله سلامي احمد عيد لم يا اكبر سلامي نيس خير نحسوي عليه ان سودو ادمانتي كلي ان وضعلله الصومالين الصوماليا ان أتوالي وتدي وسوي السعودين لا فرنش عليه. أنا قلت مركي جوري سوي أنتي. الله وضع كل يلاقي طبعاً كي مركي وضع هذا على الشارع. هين كبودي. أنت سوي حقوس صدر أي مكان ديف الكاميرون كل خود رأيو. محمد حجي فان قال. وحن خوب بعد دون دون أنا يونايتد نيشن كنا تي ودر يي يدنا خطر طايل شركة. هتا لدوني جبوتي شيخ لغا فوري ان اسقو مدحوينها قاطو عاصمه هرجيسه لغا ديقو ولالو كانوا كو دبيسين دونا رنتي يد سيدي اي وفكرتي سيكل ورسول وعلى هيست جيل سيكل ورسول لوكل دراي ها كان توقعت توه الرئيس واخ ويان هلكن باي يغ جنانه كو كلا ايغس ميدي واخ ويان وا تند ان عبد الرئيس كو قوري يحي وا سبتمبر 4 تا وان كو سو ديرسما تانا اي ام رايتينج ذيس ليتر تو يور اكسلنسي اون ماي اون برايفت ليتر فور مي انستيد اوف ذات ماي اوفيشال ستيشنري وان هي ساتا سما معلم لا مقف لا درت انا ما درت انا ما هي راس ولا هذا كو سو ديري ولاه وياي ملها يا محمد ديليت اول بار راس كره ديليت اول هاتي دولتي عالم وين قاعد سكير انا هذا اللي توخر ذا ضدر ديلي اول دي هذا تاي ديليت مي والله ادوب حقك اخذ لي قري اي بل هذا ما هي عدي كوغو جرت والله وانا دركيني يا وحقك ان ام دي جا ام دي جا كوغو صدري كو جرت هذا اه عندي احسن اني جاي بس ري يا دري يس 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 اه وصدع ورقه وين يا به يس مع الوالي صدرت ايش يا اخي ولو خيرنا وخصيصا عبد الرحمن ونيف الكاميرون وعن صدر دارا يو امكا وعن صدر دونا ان شاء الله دوان كوير يرينو احمد السينايو كلها وحيالها تكتر درست ديبادو قاد دونتا موسيري وان كوكو دنبيشين دونا يو جبوتي دكوانتي سيدا الكاميرا وفايلاشا يقب مددن بالاسو ساري عموكت ولا مبكر أبو بكر وكان مرايد وينون هالكلي نقصوا يجيء أبو بكر ما وعلى جبيه ما نملاه ميا يا وهرس ملاه مغلا سيف يا معي ما حدث ككل عين ملاه تدخل نمام مغلا أبا وينو بس لا ميا نتقول لجبيه ما نملاه ميا هلاو how are you سيدتي حتى كل غالي وين واحد جري نقوم بس كوضعه يعني إن ما قلنا تسيروين بابين وضعنا يا كل دار الدبي كل غالي واحد بدن بجرا يا تاريخ قدنا بوغا سيده هدا شيغيساي ان ارينتان آدم عبد الله عثمان انو دحاي بل بل هورتو كسو كيتدا ميشان واخ جيره واي ان marka fudayd ka markino arigsiyada ان still wali hada somaliland shacabka waxa way siyaasiyintooda wali waxa ka muuqda ان degdegsiyo kale oo aad cabsi badan maad 2012 key markii Obama administration ani ar American jo markaas waa ka warhay xaaladda Obama administration waxay rabeen in Soomaaliya ay dowlad loo aqoonsado si ay mas'uuliyad uga qaado arimahan burcadbadeedka arimahan arkaysada iyo arimaha la xiriira hata immigration ka iyo dadka badan oo Mareykanka ku xiran oo Soomaalida ah in oo ay mas'uuliyad dowlad qaado xaalada ugu badan number 1 Mareykanka ku bushgureenay saas ahayd oo Soomaali inay dowlad hesho si ay mas'uuliyad u qaado dadkeeda ilaa awal waxay aan jirtay kusuntahay qofka Soomaaliga oo Mareykanka lagu xiro meel lagu celiyo ma jirin dowlad ma jirtaa lihiis oo qofka lagu celiyo marka safaaradda Mareykanka aniga ragii ugu horeeyay oo waxaan kamid ahaa baalka arintan ka warhay marka dowladda Mareykanka arinteeday wadatay inay Soomaaliya dowlad ehesho
arimaha kamid ahayd waxa ahayd Soomaali stakeholderada Soomaalilandna kamid stakeholderka oo marka Soomaali dowlad laga dhigay loo aqoonsado marka Soomaalilandna marka stakeholderkeedii markaas wax ma isa soo bandhigan sida muuqato oo just climate balanqaad ahaa confederate in laga dhigo ama in macnahan ay systemkan oo ah marka federal ma jirin Soomaaliya oo sameeyo dhisan oo maamul goboleed Puntland kaliya jiray marka ma laga wa Soomaali